بسم الله dadkaygu ugu dul inaad ku socotaan diif iyo cadaab iyo dambiyada halaaga marka dumarka liidaan culumada ciqaabtaan haldoorkiina hibada iyo daljirkana hilmaamtaan dana gaara iyo hawo hamiga gelisaan diinteenna sugan iyo dastuurkana aadan qabatimin haybad ma leh habaar qaba qarannimo qabkeed iyo qiimaheeda qaawiya qawi inaan ku noqonniyo qaraxyada ka gudubno sirta nolosha sugan iyo soomaali aan rabin sanad waliba sumad leh silac iyo sooyaal xumo sanuud sanada soddonkii siibnay oo shartood magan dhalinyahay ka oodhaha dhagar qaawan ma ogolin damacyada shisheeyaha dulaalnimada ma ogolin dhaqaalaha dalkeenniyo tacabkiyo barwaaqada bu'da beeraha oo idil midig bidix u kala fala maankiyo murqaha toga hami sare ku howlgala maankaaba adagiyo tusiyaha nafteenniyo alalaaska dumarkiyo xuduuddooda kaashada dalagyada iyo dunyada muruq waxaad ku keentaan qayb qayb u kala dhiga urursamo caruurtiyo qarankaba u kala shuba qabyadana hilmaamo qoloqolo ma kala lihin qarinkoon adeegsano maankoristacliintood tigsi noqota aan tegin talasamo adoogiyo hiraal hooyo talintood barbaartii bislaatiyo bilistiyo bilcaamada oo badisa bulshadan aliflay ardada iyo toosiyo macalinkood oo adkeeya iridood adeejiyana aalad culus adeegsano askarigiyo murqakuusta beeraha oo xooma xayigood xeeladana ku howlgala intaasoon ka toosnaa tilmaamteennu la to'ontaa.